مناسبه لغو دهفري دسمها مشروع جد ولبي لباتن كيلومتر وعاصمة هرجيسة دين عوقوي كمريا وانا ودي مهيمو اسكو سعود كدلك جمهورية سومالي لان وحان عريس كدو القاضي سا سمحد القاديد كا عاصمة هرجيسة تاسو اي كوبا حيسا قدر العقيد اردن تدبية 8 مليون والعقد دولار كا وحان قيب كتاي جيد كاني مشروع بربرا كوريدور او اسكو حردونا دلالك سومالي لان اي اتوبيا وحنا مدشن مدحوناه جمهورية سومالان وكورنا قحدقاي لسمها مشروع عجيد كان كوه لين يحمنا كميدة قولها وسيره ده قدوميا حسبقا معارض كاويعيد سفير كانجريس كاو قابل سان دلالك سومالان إيا سوماليا دنشرياشا دلالكا تايوان إماراتكا إيا انجريس كاو قابل سان دلالك جمهورية سومالان إيا دانياشا هرومركا قران كجمهورية سومالان إنجنير عيسى يوسف محمد حماري مدح مشروع بربرا كوريدور يسراكيل كوها اللي مقع الشركة دا هاوشا فولينيا ايا اسكا داوماري مهيمة دا اي مشروع عن يوقوف ورديو بلشيدة سومالي لان ايا دادك كو داقل من داقد دا جيسكا افريكا ديرير كيدو يهي لابي اللواتن كيلومتر يباد دولايت كان مقالة دا كو ريجي ساحق وغويي كابلاب ميسا حاليا كنا دامان ايسا ان شيفو هسبتال اكتيسا وحان لوو تالاقالا اني وداد نمكي داماتو كباستي اه فالنتي اني ماري كران إلا إيو ugu yaraan ee ugu badan kun loori ba mar kale maalintii halka imka ay maran magaalada Sultan ama afartan haday ugu badato waxa kale oo jira wadadu inay leedahay bridge weyn oo 120 mitir spank ee dhererkiisu yahay waxay leedahay ilaa 18 kalban bogos oo buundooyina iyo buundooyin dhumaha iyo guna ilaa dhowr iyo 38 meel ha noqon وسيرك الجديد كي هرمريت تشيد كي تشمورية سومالان عبد الله أبكر عثمان أيا كور مي أهمية دو اسمها تشيد كان يوقف فرديو هيا أن كان لغو هرمرين أيا قرن كتشمورية سومالان أيا كوب عدا قالة أيا قرن كان والا بلا تين كيلومتر أيا برد رنتي كوسكا لو ألوكيد غري أما لغو تلاقى لي وحو هامر كو هوري كوب لاتين مليون هلكو حين لغو تلاقى لي تدوي تون مليون ودن مدحوينه waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso una mahadceliyo dadweynaha Soomaaliland guud ahaan iyo caasimadda muddadii aan hawsha qaadan ku haynay waxa dadka Soomaaliland ay ku tabaruceen in ka badan 1700 iyo 630 balood oo dhul ah oo ay wadadu martay oo marka la qiimeeyo noqon kara ku dhawaad 17 milyan oo dollar mar qof la siiyay magdhow amba compensation la siiyay ma jirto ambassador Kate Foster safiirka dawladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga warantay faa'idada laga dhaxlo isku xidhnaanta deegaanka si bulshadu isku gudubto horumarna ay u gaadho as my trademark East Africa colleagues have said this bypass has been identified as a really critical choke point dowladda ingiriisku aad bay ugu faraxsan tahay horumarka iyo fursadaha ka jira Soomaaliland I'm particularly happy that the UK contribution here is focused not only on supporting mashruucan aan taageeri doona waxa uu qayb weyn ka qaadan doona kobaca dhaqaale ee bulshada so this is also about bringing investment and opportunities and a developmental corridor dowlad ingiriis ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan sii joogteyn doono dhaqaalihii aanu ku taageeri jirnay Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa sheegay in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu baahi weyn u qabo dhismaha wadooyinka oo bulshadu ay manaafacadsan lahaayeen xafladda dhagaxdhiga hargeysa bypass aad iyo aad baan u mahadnaqayaa qaran ahaan wadooyinka oo aad iyo aad inooga dayacan ama ayna wadooyin hagaagsan lahayn waxayna u baahanahay inaan maskaxiyan mar soo geyno si aan wadooyin isla ahayn waxaan jecelahay inaan fursad ka faa'iideysto oo soo jeediyo qolada ganacsada ah maalgabeenka dalku inay samayn karayaan wadada burca Hargeysa oo ay to ahaan lacagteedana ka helayaan marka wadadan la furo dhowaan sanadka dambe berbera oo jaale ay noqoto wada xamuul oo baabuur waaweyn jiraysa ay wadadina aragtay oo ay dhuuban tahay waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed
iyo isku geli maayaan wadada dekedda u shaqeeya marka waxaan u baahanahay inaan degdeg u furo burcaar geysan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa khubarada gacanta ku haya dhismaha wadada berbera corridor faray inay gacan weyn ka geystaan sidii caasimadda hargeysa u heli lahayd biriisho ay kaga maarmaan xilliyada roobabka isku socodka ay dhibaatada badan kala kulmi jireen dadka ku dhaqan caasimadda hargeysa waradiina farsamada ee wadadan qaabilsan koridoorka oo dhan qalab badanna waan arkay dad badan oo aqoon leh maanta uu ku jooga bridgeka isan soo eega dhibaato ma qaban laakiin ciidii waxa qaaday in biriskaa soo baxay sibil horoog waa dhibitaan ku xidhnay midda uu iska xajay midda uu kiina uu qaatay dee waxaad yeeshaha maanta taga oo adiga dadka madana kula jooga bariiska halkiisii iyo si aamina waayaa u dhistaa oo nigo ka faydsana tegerkadan iyo arrinta qoladiina farsan jineeradiina isku tagay wadada ee xaggeena ayuu ku wado halkaa dooxa hargeysa bulshadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana inay dayactirtaan waana iska bixinaa lacagta taana ku taga mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka soomaaliland kusoo foolka leh ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashada nagu soo socota ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego waayo waa shacbiya dadka waa isdooranaya way deegaamisan tahay way gobolaysan tahay maanta soomaaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelina doorashadaasi waxaa soo jeedinayaa xisbiyadu saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashadeena way kharash badan tahay laakiin saacado xisaabaadka aad u wanaagsan waana wata markii lacag badan badan keenayo xisaab galo wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeye laysu qaybiyo asha dollar qofkii ka badan ku hagaagto inaga dhowr ilaatan bay ku hagaagaysa inagu dalka adduunka ugu fakirsana arrintaan dirayaa anoo ka faa'idaysanaya xafladan in aynu ku talagalo inaynu doorasho dhib yar nabada waqtigeeda ku dhacda mustaqbalka da-deena soo socotaan u dhigno si dalkeenu u horoog maro madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mucaaridka soomaaliland oo ku saabsanaa xubno musharaxiina oo hay-adaha amnigu ay qabteen kuwaasoo la horgeyn doono garsoorka dadkii la xidhay saddexdii ugu horreeyay la xidhay kulmay ahaayeen laba min xarig baa loo jaray sannada kuwa iminka taageena mucaaridka maxaafiska u wareeyi qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery sharciga uu been ka sheegay xafiis buu waraaqiyay sii xaday jaamacad aan ahayn buu la yimid kii la qabto waa nasiibkii kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay muxuu hebel nabad galay hebel hadduu nabad galay lama qabanin lama helin haddii la helo waa la qaban doona laakiin sharci jabay la dhaafi maayo mid waxaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadowa soomaaliland gacanta leeyahay haddii la hubiyo maxkamaddaa degdeg loo geyn waa dan baynu wada arkayna haddii la waayo halkiisi buu ka sii wadan looma diidaya doorashadiisi laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada saxmihii haddii la maagin maxkamadda cadday